بروفيسور عامر محمود دين وحاو براسر كي هاي كلية دا ألغون كوين سكول أوف أدفانسي تكنولوجي وكتا لمقالة دا أوروا يدالك كندا كان ديغا مادة دا ميكانيكال انجينيرينج مانيفاكتشرينج مادة كان ديغا أو غلاس كان أكشلي أو غلاس كان قصي وحاكا مدى Computer Aided Drawing and Computer Aided Manufacturing Computer Aided Drawing is the theory part أو theory بكسو سبيان Computer Aided Manufacturing the software كاستعمالان and actually particle كان أيه استعمالان door maado oo kalena meeshan waa ka dhiga oo ay ka mid tahay tool design waxaan kale oo ka dhiga maadooyinka aan dhiga blueprint reading metrology oo ah science of measurement waxaan professor Aamir ku booqday kulliyada Algon Queen halkaas oo aan wareysi dheer kula yeeshay kaas oo taabanaya dhinacyo badan wuxuuna professorku ii sheegay inuu aad uga walaacsan yahay tirada aadka u yar ee ardayda Soomaaliyeed ee barata maadada mechanical engineering manufacturing taas oo yiri in maanta ay baahi weyn Soomaaliya u qabto inay sameysato ugu yaraan wixii aqoon iyo dhaqaale loo heli karo maadaama qalab iyo waxyaabo kale oo badan dalka dibadda looga keeno taas oo lacag badan uga baxda ganacsatada Soomaalida sidoo kale waxa uu professor Aamir ku dhiirigeliyay in maamulka waxbarashada dalka ay xoogga saaraan sidii loo heli lahaa dugsiyo iyo jaamacado laga barto maadada farsamada gacanta intaynan wareysiga professor Aamir bilaabin waxa aynu tagnay qaybta laabka oo ay yeelan mishiinada CNC oo u jara biraha una naqshadeeya hadba sidii markaasi loo diyaariyo mishiinkan oo ah mishiinada ardayda markay kor ay ku soo design gareeyaan partiska oo ay computerka ay soo design gareeyaan oo everything ayay halkan la imaadaan mishiinkan waa waxa la yiraahdaa lathe oo badanaaba waxa lagu suubiyaa parts ka raunka machine walba has a specification waxyaabo ku fiican yahay ajir this machine has a wax yira tool life tooling oo waxaad ma aragto u isticmaali kartaa also mill sida millko kale ta iyo lay labadaba waa u isticmaali kartaa machinada become more advanced marka one project oo kamid assignment idood ardayda markay garaaj gareeyaan they completely will use this machine so we'll try and yaan mid kan kale tan waan intusinaya machine kan oo kale asagana waa different way machine kan markadiis waxa la yiraahdaa Haas Automation company North America ayaa subiya wuxuuna aad ugu fiican yahay for lab ka oo yaani practicals ka oo waa very small oo meelyar buu qaada waana very good labaatan tool ba gasha oo ardayda waxay u isticmaalaan project-iga hadda oo simulation ka aan ku subinay halkaan aan ku subinaa late waa different way laakiin midii aan intusayay oo aan ardayda yaani aan earlier aan intusayay simulation kan subinayne markii ardayda soo design gareeyaan lab kan bay imaanayaan material ki raw material kan seenayna actually they manufacture and they have a good part and then the final yaani project ay subiyaan waxa weeye waxa QA quality assurance oo ah the metrology lab ay isagana jiro oo ay ku cabirayaan measurement-iga kaga qaadayaan mid kan waa ka duwan yahay labadii hore oo maxaa dhacay sababtu waxa weeye waa arkaa control-kan control-ku uu isticmaalo waa Fanuc control baa yiraahdaa waa Cincinnati Milcron CNC laakiin labadan machine waxay suubiyaan the same yaani inkastoo ay kala duwan yihiin but they still do the same shaqo ayay qabtaan labadaba tools kan waa tools ka loo isticmaalo oo lagu suubiyo actually part kan waxa la yiraahdaa face mill end mill or 3/8 end mill 3/8 this is a 3/16 end mill that's a ball nose midan waxa la yiraahdaa edge finding so in order for yani parts ka aad ku ogaatid meesha datum ka original or partiga original kis you have to use edge find to find the place or mark ardada waxyaabaha aan barno ayay ka mid tahay oo all these tools ayay isticmaalayaan ardada qaybtan waxa weeye project waa project kamid ah projectoyinka halkan Algonquin College ardayda aan barno as you can see materialka this is the raw material intaas kadib waxaan professor Aamir Maxamuud Diin markii hore weydiyay bal inuu iga warramo halgankii dheeraa ee uu soo galay waxbarashada oo uu maanta gaaray inuu barasar ka noqdo kulliyada Algonquin School of Advanced Technology oo kamida kulliyadaha ugu waaweyn ee ka jira dalka Canada iyo waqooyiga Mareykanka. Assalamu alaykum Muhiiddin SNTV waxaan kugu soo dhoweynayaa Algonquin College. Hadiyad baa mahsan tahay. Haddaan waxbarashadeedii aan kaaga bilaabo markii hore
waxaan waxbarashadeedii ka bilaabay dugsiga hoose X xamar jajab oo dad badan ay garanayaan oo ka dambeeyay iskuulkii Raago Ugaas. Marka iskuulkaas waagii waa la burburiyay. Markii la burburiyay haddana waxaan u soo wareegnay iskuul cusub oo la yiraahdo iskuulkaas wuxuu ku yaalay Sayidka hoostiisa. Waxaa la oran jiray hadda maskaxdeeda waa ka baxay laakiin waan ku soo noqon doonaa iskuulkaas baan dugsiga dhexe iyo dugsiga hoose uga baxay. Kabacdi waxaan ku soo wareegay oo iskuulkayga high schoolka uga baxay Raago Ugaas. Actually haddaan soo xasuusto Maxamuud Cali Mira ayaa la oran jiray iskuulkaas wuxuuna ku yaalay taalada Sayidka hoostiis oo meeshii dadkii hore ayaa garanayay oto meeshii ku taalay. Dugsigaas ayaan ka baxay oo aad iyo aad u fiicnaa markaas cusbaa oo dowladda ay dhistay oo ay fangaraysay oo public school ahaa oo dadka qof walba oo Soomaali ahaa u furnaa. Waxbarashadeedana aad maaragtay usoo kobcisay iskuulkaas qayb weyn buu ka ahaa. Dugsiga sare waa Raago Ugaas waa dugsi aad u facweyn oo Soomaalida aad iyo aad dadkii hore ay garanayaan oo atinka waxaan u maleynayaa Talyaaniga inuu dhisay. Dad ka baxana inaan aniga loodkaygii inuu ugu dambeeyaan u maleynayaa Raago Ugaas. Markii dambe dowladda waxay ka dhigtay Soomaalita meel ay company la oran jiray Soomaalita inuu la wareegay. Hadda meel uu ku dambeeyay ma garanayo laakiin dadkii igala baxayn waxaan ahaa gruubkii ka baxay 1984-85. Sidaasaan waxaan ku aaday gurmadkii Laantabuure. Marka aan dib ugu soo noqdo markii aan yacni aan national service-ka aan galay oo ay hawshii dhamaatay ayaan waxaan damcay inaan jaamacad galo engineering ah waddanka Soomaaliya. Imey suurtagelin. Sababta igu suurtagelinna waxay ahayd actually waxaan ku jiray maadada yacni grade-kan ku baasa that time grade lagu gali karay 85 yacni upper student. Marka somehow ardaydii waagaas graduation-ka soo bisay waxay kor u dhaafayeen 36,000 aniga roll number-kayga waqtigaas 36,000 iyo goongo buu ahaa. Jaamacadaha waddanka waxay only qaadanayeen 500 arday. 500 oo aad garan kartid garbeysi iyo dad lacag bixiya iyo waxyaabo fara badan baa waddanka iska jiray oo markaas jiray. In fact dadka aniga la xamanayay baan ku jiro maxaa dhacay aabahay madax buu ahaa. Markaan aabahay weydiiyeen ku yiri aabba yacni markadeedan waa fiican tahay jaamacaddiina waa la soo diiday. Su-aashu aabahay isiiyey waxay jawaabtu isiiyey waxay ahayd ma cunug Soomaaliyeed baan booskaaga qaadi karaa. Marka sidaas baan ku waayay inaan Soomaaliya aan ku calfado inaan engineering ka barto. Adiga 1985-kii ayaan waddanka ka soo baxay Soomaaliya. Sidaasaan Kanada ku soo galay. Markaan halkaan imaaday waxaan galay political science. Political science-kii markii ay waddanka uu burburay oo hamigeygii hore wuxuu ahaa inaan wasaaradda arrimaha dibadda markaan political science aan barto inaan wasaaradda arrimaha dibadda shaqo uga raasado sidaasna aan waddanka ugu noqdo. Waddankii markuu burburay ayaan waxaan dib u jalaacday maadadii aan ilaa iyo Soomaaliya aan jeclaa oo ahayd engineering. Marka sidaasaan waxaan ka bilaabay basic oo waxaan ka bilaabay iskuul la yiraahdo Eastern Township Technical Institute oo ku yaala tuulo yar oo ku taala Quebec Lennoxville baa la yiraahdaa. Marka tuuladaas waxaa ku yaala jaamacad Bishop University, Champlain College iyo institution-kaas iyo also Sherbrooke University oo iyadana Sherbrooke City ku taala waa jirtaa oo very famous Canada ka ah. Marka waxbarashadeed markaas Technical Institute oo basic ayaan ka soo bilaabay. Sidaas ayaan waxaan ku bartay basic-ii technician oo aan bartay Technical Institute-kan ka soo baxay oo 2 sano aan halkaas ku soo diyaariyay. Kabacdina waxaan u soo wareegay waxbarashada sare oo halkaan Ottawa ayaan imaaday oo aan ka bilaabay waxbarashadii sare. In between that time, political science-kii markaan iska baarkay aan iska joojiyay, waxbarashada mechanical ayaan completely u wareegay. Markii aan wax mechanical engineering-ka aan shahaadooyinkayga dhameeyay oo aan waxaan ka shaqeynayay field-kan
oo waxaan u shaqeeyay kamaniyo badan oo very prominent ahna waxa shaqeeyo government leh oo private sector kana leh marka ka badii still wax barashadii maana joojin iyadoo sidaas tahay even engineeringka maadada kale ayaa iyadana always in parallel igu ahayd oo important igu lahayd oo ahayd business administration oo second degree third degree aan qaadanay asagana ee ah oo aan almost iga xareen maaragtay wax yar oo asagana aan dhameynay hadda insha Allah oo part time ahaan u qaato marka wax barashada wali kama duqoobin nin maaragtay still wax barasho laga ma duqoobo sideedaba waa continuous way dadka Soomaalida waxay waqti badan galiyaan oo bartaan oo waliba maanta aan programkan uga faa'iideysanaya inaan uga hadlo yaani important tiga leedahay subjectiyada kale oo maaragtay engineeringka iyo yaani sida aan neglectiga ugu soo banay engineeringka yaan rabaa weena in detail uga hadlo especially manufacturing marka halka imaada si average yaani qof walba Soomaali ah wuxuu bartaa political science economic accountant yaani maadooyin xafiis looga shaqeeyo oo ay wax dan waa ugu jirtaa waddanka laakiin run ahaantii marka laga hadlo yaani waddan aan lahayn manufacturing oo aanan lahayn wax soo saar oo waxba soo bin karin waxba curun karin actually waxa weeye waa waddan curyaan ah yaani in my belief waddanka madaxda hadda joogtana waxay u baahan yihiin inay run ahaantii ay in serious inay inta u fadhistaan ay waddanka wax soo saar oo manufacturing oo not only beeraha kaliya in waqti la galiyo laakiin beeraha laftigooda waxay u baahan yihiin machinery beerahaas lagu qodi lahaa lagu ceelasho lagu qodi lahaa hadaan la soo saarin maskaxdii waxaas dhalinyaradii waxaas urun lahayd oo aan investment la gelin actually waa setback way umada Soomaalida waxyaabaha setback u keenay ayay qayb weyn ka tahay waxyaabaha kale oo ma aragtay waddankan hadda aan joogno Canada ah college kan oo aniga aan professor ka ahay oo aan macallin ka ahay dawladda day sabsara investment waxay gelisaa adan maskaxdaada gelin karin si ardaydaas ka soo baxda oo ay waxyaabaha halkan aan ku barno ayaa ardaydan markay yaani ay tagaan kambaniyada waa rag ku fakaraya maanta inay Mars tagaan run ahaantii schoolkan on and off yaani private sector ka iyo markaan u shaqeynay hadii jeer I was involved run ahaantii inta aniga aan garowsanahay waliba laba waxay yaani maadooyinka aan dhigo yaani saddex department ayaan macallin u ahay oo ardaydooda ay ka baxaan oo waxa kamid ah engineering technologist engineering technician waxa kale oo kamid ah robotics all those department oo saddexdaas oo halkan aan macallin u ahay oo koorsooyinka aan u dhigo wax Soomaali ah oo qof waliba aniga indhahayga ma saarin laakiin qof baa wuxuu igu yiri hal ama laba qof baa ka baxday over 20 years or yani 25 years sababta ay Soomaalida is interest ugu ahayn is beyond my maaragtay imagination waliba especially waxaan rabaa programkan inaan uga faa'iideysto maadaama ay luqadda af Soomaaliga uu ku baxay inaan yani waalidiinta aan inform gareeyo oo u sheego how important it is sababta aan u leeyahay sidaasna waxa weeye waalidiinta ayaa caruurta mool gareeya oo yaani ku daareeyta gareeya positionka dhaqtar noqo ama nurse noqo ama especially maadadan engineeringka waxa u badan rag baa u badan oo dhigta dhalinyarada dhigta waa rag wey gabdho way dhigtaan oo laakiin percentage ka run ahaanta marka run laga sheegayo percentage ka oo ragga dhigta waa almost 95% 5% waa dumar sababta ay u tahayna waa shaqo oo u baahan ma aragtay very sometimes waxa weeye yani soo jeed badan iyo marka wax design gareeyay you could imagine just yani wax example hadaan kaaga soo qaado robotka Mars tagay ragga dhisay oo waxaan ka shaqeeyay oo manufacture gareeyay oo mashiinada ku suubiyay waa yani ragga dumar waa isku jiraan laakiin ragbe u badan yihiin marka maadadan think waddankan Canadaana gabdhaha ayaa wax ragga iyo wiilasha marka yaani wiilasha iyo gabdhaha marka isku barbar dhigtid yaani community ga aniga involved baan ku ahay
قبلها أيها وحبرة شدوا كفى عن إله أمركيس وسيستم كمية أسهل لي is open for debate تاس يعني ويرش بدنا ومركز جماعة ده تجان they struggle برك لكن وحنا كونكر يعني أنت إذا نقصون نغنا يا هري والدين تا يعني manufacturing كا it is important سيجا أقول إذا society وحوي وحول بق أو أركيس أو مانت أو بابور كا صعدة مايكروويف كا جورجا أدارنيس TV gas at the one is every component at arkaysid manufacturing it came through dhalinyarada halkaan anaka wax ku barna ayaa suubiya oo design gareya han noqoto wadan kastaba han noqdo ayaa hooshaas gala marka dhalinyaradaas oo halkaan yaani maskaxdooda aan ku abaabino oo ku bilaawno inay wax design gareeyaan inay wax suubiyaan inay fakaraan ayaa actually waxay gaaraan aakhirka inay dayax gacmeed u diraan yani aero space marka waana yani waxyaabo badan ba arkaysaa oo ma aragtay technology gaan u baahan Soomaaliyan dib ugu noqonaya Allahu naxriiste Maxamed Siyaad aad buu ma aragtay manufacturing u kubciyay waagi intii uu 21 yearkii uu joogay Somalia industrial keda waxay gaartay level aysan Africa aysan gaarin runta marka laga hadlo oo waad garan kartiin warshadihi wadanka ka jiray warshadii kabka warshadii rasaasta warshada yani so many factories ayaa jiray oo wadanka ay dawladda ay invest garan jirtay waxyaabaha ay markaas dawladda ay ka gaabaysaa isla yahay laakiin u baahnaana inkastoo waagi hore restriction hata iska jiray oo technology gan hadda aan dadka barayno oo ma aragtay lama ogolaan jirin yani 30 years ago lama ogolaan jirin yani mashiinada qaar koodan wax ku barno inay gaaraan wadamada third world ko kale ta markii dambe adii si yani reverse engineering amal haya waxa bilaabay chinese kan usoo biyan chinese ki ba meeshi hooshi yani mass production ya fur albaabki marka hawshan yani waxay u baahantahay in aad iyo aad dib loogu noqdo especially dawladda maadaama oo central government tii meesha uu ka baxay waxa wadanka maanta wado oo Soomaaliya involved ku ah waa ganacsatada way especially ganacsatada markaan ku leeyahay waxa jira couple of huge company ba jira oo hormood uu ka yahay dahabshiil amal waxaan u soo jeedin lahaa inta ay dibadda wax ka keenayaan maadaama ay private sector key ay lacagti iyo everything gacanta ay ku dhigeen maanta inay uga faa'iideeyaan dhalinyarada yaryar ay u suubiyaan iskuulo yaryar inaan soo gadaan mashiinadii oo adduunka maanta mashiinada qaarkood waa tagi doonaan labka aan halkaan ardayda wax ku barno waxyaabaha markay wax suubiyaan lab baa jira halkaan labkaasi wixii haddana ku suubiyaan waxaa loo baahan yahay in la isku xiro jaamacadaha polytechnicalka iyo kull iskuulada iyo private sectorka oo wax soo saarka in la isku xiraa iyo wadanka u baahan yahay marka hadda se loo subiya sida loo subinaayo ugu haboon waxa weeye in la helo dadkii aqoonta u lahaa oo la hol geliyo iyo dad yani rabitaan inuu jiraba horta number 1 inuu number 1 ay tahay war waxaan annaka ayaa rabna inaan subisano ma rabna inaan loo keeno oo dibadda inaan loo keeno ma rabno indigenous inaan gudaheena ku subisano rabna actually arinta yani sida hadda la socotid China is the biggest trade yani westiga ila leedahay wadan maanta wax badan oo badan oo badan oo badan ayaa wadankan looga keena manufacturing markay noqoto because of waxa weeye cheap labor yaa annaka maxaa hayna hadda Soomaali hadaan cheap labor marka laga hadlayo maxaan hadda maxaa dhalinyaradeena waatan badaha ay ku dhamaadeen yani yaa shaqo u abuuray yaa u fakaray yaa yiri war wadankan dadka caqligooda maskaxdooda hal la toojiyo wax la baro oo ma aragtay ayagana dib wadanka wax ugu soo saaraan nobody has ma aragtay waxaan ku mashquulsanahay inta badan waxa la daal dhacaynaaba ma aragtay dagaaladan aan dhamaadka aan lahayn laakiin mujtamaca waxay u baahan tahay mujtamacayn directionka ee hadda ku socotay in laga bedelo sometimes waxa way it takes only few people marked in a direction ka hadda wadanka hal dhinac buu socdaa it's just one direction oo hal mar la tuso oo isku xiro maragtay yani wax barashada iyo wax soo saarkii they go hand in hand
waxyaabo badan oo waddankan hadda waxaan kaloo hadda dib ugu noqonayaa oo suurtagal ah weliba oo aad arkaysiin yacni technology-gan has many dimensions leedahay oo hadda China kaleeto waxyaabo badan baan loo ogoleyn ayaga laftigooda oo waddankan u ah yacni in lagu soo biyo Canada aan la ogoleyn in ay ka baxaan technology-gan waad garan kartaa dad baa yacni har iyo habeen u soo jeeda inay wax curiyaan not only book wax laga barto Soomaaliya aniga yacni waxyaabaha yacni hadaan maanta aan awoodo lahan la wax ka bedeli laha wax kamid ah we were very book smart we were yacni we were never yacni physics ka iyo math ka we were just learning to memorize stuff but we were never yacni capable uma ahayn inaan wax actually inaan wax subinno oo maaragtay dhalinyaradeena lagu abaabiyo maaragtay dhankaas oo ma jirin waxyaabo yacni China hadda waxyaabaha sida su'aashada markan dib ugu noqdo China waa lagu qasban yahay sababta lagu qasban yahay waxa weeye trade-kana ayaaba yacni ku xirnaaday oo wax walba waa cheap way yacni how could you go yacni wadan dhaqaalihii baa hadda isku xirmay waa kan North America arkaysid inkastoo hadda ay rabaan ma aragtid inay kala ay kala gooyaan oo hawsha China ay soo yara soo afjaraan wax walbana ay ka dhigaan local maxaa dhacay shaqaalihii waddankan waxay u baahan yihiin ma aragtay ayaga laftigooda in la kobciyo oo waddankan waxaa ka jira dhanka siyaasadda marka la fiiriyo dib wax dhan waa interchange wasku wada xiran yihiin shaqaalaha laftigooda dad badan baa kumbalan garaynaya in China loo diro productiga because of qofka Canadianka lacagtu subi qofka Chinese is not even close marka kambaniyada badanaaba they prefer even way ba guurayaan halkaasi inkastoo yacni ayaga laftigooda tariff badan iyo canshuur badan la saaro si ay local u joogaan run ahaantii middaas dowladda China waa ku amaanaya maamulka China they really kambaniyada private-ka ah sida Apple oo kaleeto Samsung any company oo huge ah oo China product-igooda lagu soo biyo waxay ku enforce garayaan in ay know how ayaga yaqaanaan dadkooda loo baro oo yacni technology-ga waxyaabo badan oo laga qariyo way jiraan that's why aad u arkaysid Chinese badan oo maanta suubisanaya wax walba ayaga waxay suubiyeen technology-gii kambaniyadii maadaama ay halkaas degeen oo technology-gii ay gaartay oo dadkoodiina ay wax ka barteen waxaan oo arkeen sida loo suubiyo ayagii baa hadda waxay gaareen inay Mars u diraan ma aragtay vehicle u diraan oo ay yacni Mareykanka xataa hadda ay kaga hormarayaanba dhankaas innovation-ka iyo technology-ga engineering because it's a power to yacni China is a next power to be yacni markii noqoto engineering ma aragtay they are really going to the moon also based in a kasubistan bay ku fikirayaan Mareykanka waqti badan bay ku qaadatay China time ku qaadatay inuu hadda yacni intuu u diro satellite oo haddana waliba drone uu diro oo drone-kaas oo si yacni u dago oo maaris uu ku dago oo waliba communication-kiisa uu shaqeynayo yacni heerka ay gaareen wax la maleysan kara maaha India waa dad aad iyo aad wax u barta way run ahaantii hadda college-kan aan macalinka ka ahay ardada waddankan imaato oo wax barato ugu badan oo manufacturing-ka engineering-ka barta waa Hindi way waxaan ku sheegayaa there waxa socda in laga soo go'o China oo Hindi hadda loo socdo oo especially wadamada westiga waxay re-approachment ku soo binayaan yacni aqoontooda iyo yacni technology-ga China markay arkeen inay ayaga dhaafi rabto ayay hadda waxay u wareegeen India and you will see next 20 years India powerhouse inay noqoto waxaad arkaysaa iyadoo laga furayo warshadii Tulsa waxaad arkaysaa Mercedes oo ka furanay any company oo huge ah maanta oo China ka soo cararay cheap labor-na waxay ku haystaan India waxayna aqoontiina waxay ku haystaan India dhalinyaradoodina waxay u soo dirayaan wadamadan Canada iyo Westiga oo wax ku barnaayaan oo waxa ugu badan ay bartaan ay tahay engineering field-ka ha noqoto manufacturing-ka ha noqoto software-ka ha noqoto civil engineering-ka xataa wal Soomaalida also a little bit civil engineering-ka waayadii hore ay aad u baran jireen waxaan u noqonayaa sababta Canada aysan technology-ga aysan wax manufacturing huge aysan yacni ay Canada 19
early 60 late 60 ama early 70 waxay soo biyeen diyaarad hadda magaceedeyga maqan yahay oo was at that time was the most advanced diyaarad ah oo jirta oo ani yaani hadda waqtigaas markii la joogay F-16 F-30 ka sareys Mareykanka ayaa ku qasbay diyaaradaas in ay burburiyaan oo ay yaani somehow history yaani waa search garan kartaa there's a lot of youtubes about the airplane kal magaceed hadda way ga maqan yahay horta waxyaabo siyaasada ayaa iska jira oo monopoly company waaweyn ba monopoly ku haysta waxaan oo aan ogaleen laftigooda in waxaan intii la soo galo maarag in laga qaado Canada waxyaabo fara badan oo badan oo badan ayay subisa waxa kamid ah waxa ku taala Ford ba ku yaal GM ba ku yaal factories every yaani companyadaas Ford baabuurtaas halkan baa lagu dhisa Canada Honda ayaa jirta oo Canada lagu soo biyo yaani laakiin ayada entity ee leedahay Canada hadda oo aan ku dhigi karo baabuurkaas Canada ayaa magaca waa indigenous wuxuu noo yahay anaka Canada kaliya ma jirta sababta ugu weyn waxa weeye companyada waaweyn oo Mareykanka ayaa monopoly ku haysta oo u diidan in dadka ayba halkaas ay gaaraan laakiin waa imaanaysa it's just a matter of time maaragtay hadda waxa socdo sida la socotiin waxa aad involved loogu yahay EV waxa yiraahdo electric vehicles and there is coming yani there's so many cars now new yani oo hadda dhisayba oo koow ay u tahay marka laakiin waagii hore waxyaabaha monopoly ku haysta companies waa weyn bay ahaayeen wax loo qaban waayay Canada waxaan number 1 waxaan ku sheegayaa aniga Afrika waan tagay inkastoo aan Soomaaliya wali aanan tagin laakiin wadamo badan oo Afrika ayaan research ku soo suubi Tanzania ayaan tagay manufacturing koodan research aan ku soo suubi Kenya waa tagay waa arkay factory go they really advancing waxa loo baahan yahay waxyaabaha aan subisan karno ayaan ku sheegaa very basic ah oo hadii la isku taray garay uma baahnin maanta screws oo wax lagu xirxiro aan noqoto baabuurka Baltic-iisa there are so much we can reverse engineer and so bisan karno oo yaani screwdan core 20 1032 those let it screws that can you believe we ship those and that's all we takes waxa way adigoo laba machine ka soo gata China ama India hadda xataa mashiinada way ba subdado ka soo gata machine oo ku manufacture wadanka ku manufacture kray and all you need waxa steelka inaa soo gadatid ama materialka kaliya inaa soo gadatid no how when I gurigaaga I you know how much money that guy would say I save garan lahayn if you have the know how haddad indigenous waxaaga ku subisanay sida aadan yaani aad u baahneen waad koreysa waa kubciisa waxyaaba waxaan fiir maalin walba waxa wax yar baa lagu bilaaba then you go from yaani small staff building schools maaragtay bahladan rotorka oo baabuur brakes ka baabuurta lagu xiro rotorskaas waa very simple waxa jira oo no brainer la yiraahdo u baahneen oo just even blueprint geed meel walba laga heli karo we can manufacture those waxa dhici karta maanta ceelka birta lagu qodo ceel marka la qodayo bir baa lagu qodaa bisha birtaas marka dhulka lagu qaraacayo birtaas way dhamaanaysaa aakhir even we don't have technology aan ku Soomaali maanta aan ku subisana midaas they have to waxa way mid cusub waa inay intay Dubai tagaan mid cusub soo qaataan oo screw intay furaan haddana ku xiraan midaas imagine hadii ay subisan lahayn ayaga imagine hadii ku fakari lahayeen yaani inay dhahaan okay we're not going to the moon or the mars but technology gan fast go open ka amarat dadka iyagu waa ugu faa'iideynayna waana dib baan ma aragtay investment ayaan gelinayna dhalinyaradan hadda maanta badaha ku dhamaanaya maanta in maskaxdooda iyo xoogooda laga faa'iideysto waa very important wadankan Canada waxyaabo horumar ku gaari waxa kamid ah they reinvest the next generation of Emmanuel IT was lazy job way to be honest with you I really hate to say maaragtay but was office job way it's not actually lazy it has its own important but yani what we compare in waxa way why dadka ay yani engineering kan hawshan u gali waayeen they prefer the IT or am a public relation am a office job actually office job wa yani you don't get is easy job you don't get creativity everything is already you are pre programmed but you basically robot but waxa lagu diray waxa baratay
and there's nothing urin ma jirto wax weyn oo urinaysid oo meeshaas yaala hadda IT ga dad hadda waa jiraan kuwa yaani department gala oo artificial intelligence wax la yiraahdo dankaas waa ku encourage gareen lahaa dhalinyarada maanta inay ka faa'iideystaan inay galaan artificial intelligence it is the next frontier oo soo socda way inay dhalinyarada bartaan oo yaani way ficnaan lahayd laakiin haddii artificial intelligence Soomaaliya kale to maxa anaka basically baa naga dhumaan wax yaani we don't need to inaan kor ka bilaabno waa inaan hoos ka bilaabna hoos aan uga bilaabna let's build maaragtay manufacturing inaan dhisno inaan hoos ka soo bilaabno oo ka bixino then we can dream it laakiin waxa idin sheegaya maanta adiga inaad is xasidid mooyee technology ga maanta adduunka is out in the open qofka rabo inuu wax ka barto ama dawladdi rabta inay dadkeeda uga faa'iideyso it's not 1970 ma aha it's not like 1980s even it's not like 1990s kama ah waxbarashada maanta Soomaaliya ka jira jaamacadaha way kala magac fiican yihiin wayna kala aqoon fiican yihiin jaamacadda Camood it has a prestige bay leedahay it has a maaragtay ethic bay leedahay ardayda ka soo baxdana waa arday la isku halleyn karo way jaamacadda bariga afrika oo ku taala puntland laftigeeda magac bay leedahay prestige bay leedahay dadka hawsha gacanta ku haya rag badan oo qurbaha ka tagay oo garanaya ethic-ga iyo I'm sorry to say brother jaamacadaha xamar hadda ka jira aqoon lagama barto lacag how much money nin macalin aan mar hawshan ka wareystay oo aad u complain gareeyay hawshan ayaa waxaana macalinkii waxa lagu yiri ardayda ayaa u shaqeysaa lagu yiri ardayda haddii aad daal ridid oo ku dhacaan adigana shaqadaada shaqo ma helays shaqadaada ka dhamaanaysa ardayda ma aragtay sidaas ba xamar ma aragtay jaamacadahan actually wasaaradda waxbarashada waxaan soo jeedin lahaa inay they really look deep down inside in a fear so and they need to regulate jaamacadahan license haday ayaga baxshaan ama ay ka registeraysan yihiin oo eventually jaamacada fiican waa noqon doona laakiin hadii aad corruption wax ku bilaawdid corruption bay ku dhamaanaysa the rest of it jaamacadaha xamar ku jira qaar fiican way jiraan mar waxaan la kulmay ninka iska leh jaamacadda Banaadir actually waa nin Dubai baan mar ku kulanay he approached me inaan xamar tago oo aan ka shaqeeyo inkastoo markaas long long time ahead xamar hadda safety gear sidee tahay isan ahayn laakiin umaana helin nasiib umaana yeelan markaas inaan ninkaas aan hawshaas la qabto jaamacada xogaa roon way jiraan laakiin money of corruption ayaa ardayda waxbarashadooda lagu hayaa hadii aan yani future-kin hadaan ka rabta garan you can just imagine product-iga noo soo baxays dawladda waxay u baahan tahay accreditation waxay raadinayaan inay baxso in accredited jaamacadda ay jaamacaddaas accredited inay siiso accreditation-ka system-ka waxa weeye jaamacadaha waddankan accreditation system bay ku jiraan waa loo imaadaa waa la yacni investigation baa lagu subiyaa and waa loo cusboonaysiiya license code hadday ku fil groban waxyaabaha qaarkood laga helo license-ka laga qaadanaya marka hadday jaamacadaha og yihiin inay jaamacnimadooda ay sii jireen I believe inay yacni dawladda waddada kaliya ugu furan waxa weeye accreditation system inay subiso waa kuwa private-ka loo yahay jaamacaddii ummaddii waxa loo leeyahay public oo dawladda ee fundraise waa goonideed ayadaaba taas monitor garayn karta laakiin kuwan private-ka accreditation system oo audit hadana lagu subinayn once a year especially weliba not only that in arday lagu soo dhexdaro arday la isticmaalo lagu dhexdaro oo yacni la ogaado wax meesha ka socdo la document gareeyo yacni shaatiga laga baxsho dadkan ummadda halaagay well I can tell you ardaydan turkiga noo imaanaysa actually waxay gather gareynayaan huge experience because of qofkan ma yaqaan human being si loo qalo xabad looga soo saaro Soomaaliya waa lab way labkaas maalintii 100 qof aa soo dhaawacmanaysa marka 100 qof aad brain kooda xad fiiri waxa laga yaabaa inaad marka halkan aad tahay maaragtay dhakhtar weyn aad tahay
surgery aad suubinaysid waxaad ku baranaysaa plastic not human human ku wax kuma baranaysid waxaad wax ku baranaysaa waxyaabo kale laakiin markaad ku baranaysid wax the real human key oo madaxa oo brain key dhinac ka soo jeedo oo aad maanta dhan aad arkaysid oo suubi yaani ma wax experience ay ka helayaan Turkic you think in ayaga ay because of jaceyl fara badan ay noo qabaan in noogu soo dirayaan dadkan no they gathering to benefit themselves to advance dhaqaatiirtooda to level that they cannot isan level isan ka heli karin Turkiga ayay experience ay ka helayaan Mogadishu kama helayaan Turkiga runta hadii laga hadlo because real people be ku practice granaya wallahi waan anigu waan yani waan arintaas markaan si fiican aan waan qosla markaan arko qaraxyada qaarkood because of there's yani average Somali person cannot make those I can guarantee you just a knowledge kega over 30 years qaraxyada Somali lagu manufacture gray is not indigenous ma oo wax asaad ka nooga imaado case and point aan ku siinaya clear hal mid qaraxay ka dhacay soob 500 oo qof iyo wax ka badan ba ku dhintay I can guarantee you even with the mob africana oo jira maanta day hatta u fadhistaan inaysan yani hawshaas waa wax Soomaali kor uga imaaday waana wax u baahan dad u baahan dad wax garanay inay la dagaalamaan infiltration humba lagu subi Soomaaliya siyaasada hadaan wax yar u jalaaco maartay markay noqoto qaraxyada anaka qori ma subinno xabad ma subinno iska dhaaf ba qarax 500 qof dilaba xaq iga dhigba taas waxay u baahan tahay yaani simulation badan iyo dad uran kara waxyaabaha kimika intaas la isku keenin kara ma awood uma lihin xataa xaqee ka imaanayaan waxaanu rasaasa action dad baan fiid garanayaa waxaan oo raba inaan isku baabano isku halaagno oo wadankan oo yaani dhulka galo waana wax ganacsato ay ku jiraan oo dad qood ka raadinayo oo lacag ka dhaxarkay wadamo waxa jira yaani dad ganacsato oo waxan ka ganacsadaaba jiraba oo illegal trade of arms ba liiraahdaayo Soomaaliya afarta beeni jaho ka soo galiya wadamada dariskana qayb weyn bay ka yihiin dibka Soomaali ee hubka soo gala oo ayaga laftigooda u baahan daris wanaag waa fiican laakiin in maanta adiga cunugaaga dilaya maxaad u reebanaysaa maanta oo yacni dhallinteena baabeenayo adiga iskuu ka dhiibay rasaas waddanka illegal ku soo gelinaya maxuu ninkaas wuxuu ku reebto manager hadduu xataa yahay ka soo qaada haday tahay qof Soomaali hadduu yahay bac oo Soomaalida Jabuuti ha noqoto oo haddii sida aaminsan waxyaabo fakti oo la qabtay waa jiraan oo yacni la qabtay fakti ma UN-ka ayaa report baa jira UN-ka leeyahay hubka ugu badan Soomaali through Jabuuti buu ka soo galaa marka maxay Jabuuti ee noo reebat oo yacni annako dhulka yacni sagxadan Soomaali ay taala haddii ba yacni ee naga faa'iideysta annakana aan waxaan ogeyn aan ma aragtay aan u soo yacni aan aniga koritaankayga hore loo soo maray Jabuuti oo yacni loo qiireen jiray shacabka Jabuutina waa shacab fiican weey ma dhihi kara shacabka waxaan laakiin waa dawladda meesha ka jirta ayaa somehow waxaan facilitate gareysa danteedena ka dhax aragtay oo ganacsiga basically dekadihi Soomaaliya soo noqdo waa burburka dekadaha Jabuuti basically because Somalia population wise we are huge compared to Jabuuti the more we are hislas way naga faa'iideysanaysa waana well known report oo yaani UN ku qoray way qof walbana is out in the open annaka Soomaalida dad waxaan nahay run ahaanta hadaan ku sheego dad very smart people baan nahay waxyaabo badan ku nahay only waxaan ku xumaanay annaka sida aan wada noolaan lahayn baa wax naga qaldan yahay laakiin adduunka waxaan loo qiray dad inaan nahay wax qabsan kara inaan nahay oo maanta hadaan u tafaxeedanno inaan waddankayaga inaan annaka wax soo saar aan subisano especially waxaan ku encourage gareen lahaa private sector inay invest gareeyaan aqoonta manufacturing oo ay ka faa'iideystaan oo ay iyaga intay waddanka wax soo dhoofinayaan oo iyaga lacagta intay Soomaalida ka qaadaan
أي ضد ودمش الشيء أي قلنا يان إن أي slowly يعني أيجو one night أي سنسوبين يعني بد slowly أي يعني أي أنت وح كقبتان أو بدلان وما يعني جبوتي هدي أيضا رنتي أم يعني أم حبي إن ماشين قريسي إني في عنتها لكن قف يعني بيسس كاس جبوتي أي ما أنت كله يهين وده ملاش شيء العقبة ضم بك قالتها بركبتها القف كره جبوتي جواين وقف كي بحاف مليون دولار منو أكانتي وجوشرته وحيل الدال الدعاء يعني شعب كره جبوتي كورونتا ده ناس كبحشان محيدينو يعني over the last couple years ده high level صومالية والصومالي ما ضحك صن نقد وكونتاكت كري وين يعني واحد مدادات كاس إني يعني ما ب mindset كهذا هي mindset كهالك أنا نكا أكوين واحد سكو سلوما نكا وبلي بوا وش شيء I'm not interested in power يحكم يجري وحاس معنى بدن أنا جاي مصوب بنيس ما ب I'm not interested وح interested كوا هاي وحصو صار وح ليره دي يندلن يرضى شقابور لصبي لا بد أصلا واحد مدة إني سن correlation إني سن مدد كاس ماشي جوجا أي correlation أي بس وبين كريم بهدا يعني مدد كأني أنا الله للجري مركز وأبى أنا جاي ويعني دي وكل يابا يامبا مركو بدنا يعني ايديا أي كلي كا هايستان وح مركز وح يابك صوت أنا بعديك شق دون تهيب رنهانتي وحنجي سنة مالنا ود الشيخ محمد إدريس ورنتي سوي هذا لو كده واجي باجرا قفك well established أو شقة هيست أو كنول ودن يعني he's well he's not gonna مو كمسور هالسنة دولة ده إياه لجرها بقى إنه يعني actually أي سو approach كريسو دتك especially بروفيسور هذا كأه وده ما ناش شيء أو يعني وحيابها نقول دعوك لا عن يعني شيء دور مهلا إلى أديس لكن واحد مدائنا أبهنا بمعركتي إن وريس كان ودع عصوة وحوي حنقول دعوة حلي راه the brain drain you can just imagine my generation I don't they يعني مركان كله يهانيك مركان هاي سكول كبح هاي رول نمبر كي وحو أبى تيدي تازن يعني كوي يقدم بينه ويكسب بالناين يعني maybe 80,000 يعني قارن بابا ليش شق يعني كرب أسعته يعني دتك أرددك الصبح حس I can tell you population كاس واجاس وحبرتي وودن كي هاي سكول ده دي وحي كبرتي أنت ما أنت سومالي كجنول is a minute way أد بويرته مركا سيدي اللوغة فإديسان لها يو بلاتفورم كي إيبان هدان ما أنت آن يعني آد بربوس كريسيد وحاب اللغو يعني وعدكتها لكن دادك آنيقا آن ما أنت ما أها دولد فدرالك ما أها ما مل قبلي ديدان ما أها دادك آن إسلايه ويكا سيحدين وكان حسد تدوى especially كمباني قان وين هرمود وكلا هرمود إس وكمبنية قاس وحنا أبى حشيق وكمبنية أمريكان قاعدة ويد too big to fail لورنشري وكلات GM وكلات ونويها أنك هرمود ويعني و too big هرمود وكلا الربعين الليد كاس وكلا قاعدته أي وح برشده أي وح صار كي يسكو حرته ويكفى إذا سته أما ذهب شيل هالنقطة أما صدق هذا كمبنية قوة وين أو شلون ما أنت صومالي وصدق هذا صار أنا قص لي هرمود ذهب شيل يعمل هو أيه يقولي به the hard currency بيجا عنده أيه كل جان برايفت لو كل جان قارن إزجارسين تبيجا عنده كل جان actually سمح luckily وزارة ده ودن كان they have already ويعني ودي سنتها هي instructor case كل تونك ودي سنة هل قف أو إما هذا وح وين وبدلي كرو because the foundation كي بعدك لكن سومالي foundation كي بعده وحويه very weak وأنا سوليد هين يعني هل قف ما أنت منسر هدي لك هنا حتى وحدونها هذا هكو إما هذا صمتها مسو حلقة بعده بدن كان لفت جيس وحجر حزبية يجرى حزبية داس با يعني ستيل سياسة دولي وسياسة دو أدونك مال والبواد ستيل وده السيم وعي حزب والباب قف بمال ومجعابي جاكو ومجعابي قف كاش جاكو داس لو مجعابي maybe might not be in his field
لكن قف كاس ماشي مركو تجو دت كي ماشي وقلت جاي أو قبردة أها أيو وقدم بينا يا ماشي أنا كان كقال ضنا هي وحوي مركا مال تجنو أما وزير مال لوم جعاب رير كي سي أولم بعد لبس صعدة نكاس واحد مغليسا وزير كي قرشنته وحاله وريج رير هبل رير فلان وزير دي مال يد رير فلان رير هبل دت مركو ود محي دت كاس سوكر دين كلام بقولت في ودن كان أنشوجنا مولتي كالتوريزم وهيج وا إن هلان دت كلا ددوان عفماتك كوتشري كلية يعني إن مدة أي مدة كلا دوان يعني إن لسلنا ولا هذا قلوا البوح بيكون في عنته مركو يعني أنك مولتي وح وح أسس عناب وحد أركي سابا يعني قبل ذي باب هذا وحابة إن ناس تيجي باب ولا سيكل مير منا يابا وما ريت سكلا وحن كوسق هذا إكزامبل ميلها مولتيكالجوريزم ك مجالوين يعني ها وينادين ويعني أجرو جرين أو مولتيكالجوريزم هو شيء غيدات كقبائل كلا دوان ماشي كنوا ليهن مجال ده بور ملي راح very booming way you know why جامعة بالله قد يصير جامعة ده سومالي نمبر لغة تجا قف كل عنصريين هي حقيقة إمامات كلها هي مجرى مانت مركا multiculturalism ka wa very important to society again inay fahmaan caafimaad badan ba ku jira waxaan ku xiranahay industry gan ku xiranahay waxaan noo imaada employer ki baan noo imaanay dadkii laha company-da waweyna baan noo imaanay arday baan rabnaa ardaydaadu ugu fiican nasiib ay leeyahay markaas aad leedahay hebel iyo hebel iyo hebel ba highest markaist kuwaas bay qaadanayaan maxaa noo diiday sidaas oo kale who cares ilaahu wax hadda meeshan ودن كان هذا هندي باتشوكتو سومالي باتشوكتو تشاينيس باتشوكو يوروبيان باتشوكو ما كنا هاي والله ماشي ودن بس اللي تجي هدو يراهدو ادنيس تيجا سان ربع هاو كم أنك باكورد أون هاي يعني لو فهم الله يا بحاس تتكي يجا يفهم الله أي 100% friends جو وين باتشرتو because everything is online nowadays online but وحكم برا نكرتا أما هذا إسباري كرا there's a lot of وحاجر النو ها وقف كادو أبتايد أوهايو وسبري كارا لكن the at the end of the day وحلو بهاي هاي institution دي إيو ما ملك الدولة دي شري يجنا عصت دي يعني fruition يعني أيجا وحكة قبطانو يعويان دت كيو وحي إن لويني لكن هلق في الوقف وسبري كارا ده محقق بكرة سدان هذا نورد أمريكو كل النو النهاي أو عن وش جمع ذا هنقول هذا الشقين إنه يا الله الله كلا بحياة وما ركتي قف البواء آخره هو ينا يا فاينالي لكن دي ودنك ومارك تقعمه ودي جرا وحلوق ويا بالير هدي عيدتك أي دولة دي إيو كان عصت تدي سبورت ولا جهلا ربطان كي وشرو أو أي تهاي هرمودو كلاي ده هذا نو مور سكروس أن كيني إن سوماليا إنديجينس أنصب بين الناد ما ننتهس وحي كبل الله والله they can way way سوبين كران they have the money they have a capability حتى وليهن whether they يعني أنت وجه الرئيس أي شغال outside ككين سنة يعني حتى لقى برناي إيران example كاسينا يعني وح أنا قبتين وحاسارا يعني ودن للصاري أدونك مشروع محيك قادم محيك قادم هرمر إيه وحيك قادم إن indigenous وح البوسو بستان أو أي ما أنت أي إلا أي دهان وحنسو بستان ناب هوبك وخطر سنة أدونك أي لقى بقايا ناس بستان ما حد عاي وسببته حوي ويسكت الشدين أوكي مالو ربما نجحرتين ها وحا نودي الدين وحكا في عنام صوب بسانين ها جامعة دوه دي انف... يا انفستقرين مسكحة دلني يردو دي انفستقرين ويسكت الشدين and really no مركا انت صوب بسيد قفكو قبنكر مجري له موي صوماليا I don't believe يعني دات كان انك اني ديما اني يهين سببتو حان كولا يهي فاكتي وهي انك صني بانا dad hal din ban leena dad firqooyin kala duwan hata dad haysto oo maanta la oran karo firqooyin bay ku dagaalamayaan ba waxba sunna iyo shiica ayaaba waaba firqooyin laba firqo weeyo oo haday ku dagaalamayaan anaka shaafici baan hal waxaan haysana ma aragtay version of islam ba haysana marka wax diin la yiraahdo inaan ku dagaalamayna ilama aha I think inay tahay my opinion wax yani foreign entity in wax nagu socda ay tahay wax outside kan oo imaaday case in point waxa ku filan baan ka rasaasna masuubisano qoryo AK-47 na masuubisano
qaraxyadan farada badan oo wadanka yaa caayaan ma soo bisano oo dad wax capability aqoonti xataa waatan hadda manufacturing ka screw xataa ma soo bisan karno ba la la loan waxan kala xaq dadan screw soo bisan karin ya haa xaq yaani sales kugu xiri kara say yaani connection ka say usoo binna ma soo bin kan aniga kulli maskaxdeeda aqaligeega saliimka ah ima yaani ima ogalaanayo in inaan dhaho maareeyay religion baan ku dagaalamayna because of qof walba kitaabkii quraanka ayaa lagu dhaarinayaa imku wallahi ba imku billahi yaani dadkii waa diyaabaysaa marka haddana waxaad arkaysaa dadkii oo magac diinta lagu dilayo oo haddana ma laakin waa wax walba waqti bay leedahay I hope eventually insha Allah ilaahay inuu maareeyo soo afjaro waxa libka Soomaalida haysta